فيكتوريا waxa isugu yimid madax ka tirsan dawladda Puntland oo ka mid yahay madaxweyne ku xigeenka xubno ka tirsan labada gole ee Puntland abwaano fanaaniin iyo marti sharaf kale kaas oo lagu weyneeyay maalinta afka hooyo ku beegan 22ka February maanta oo kale iyadoo halku dhiga sanadkan laga dhigay bar ama baro afkaaga hooyo wasiirada dawladda maamul wanaaga dawladda Puntland ahna gudoomiyaha ku xigeenka gudiga horumarinta afka iyo dhaqanka ee Puntland محمد فارح عيسى قاشان ومدشا كهدلي ايا كشيكي وقتك لو استيي حسك مالنتن اساقو سي شرحي سوابه اي كتميد دلق افف بلان او شيد دبركو ايا ام عاتن نقضي او ويدو بي او اني بابان لغا بغي ايا انا لو استيي مالنتا اني محوما اي دلولي نوريستو او ادون كودن كوية لغاتن كفبرايو لغا حسو او لغا دبالدقو او وحقبت اي هرومركا afku gaaray iyo sida dadkaasi uga shaqeeyo dalkaasi uga shaqeeystaan loo asteeyay waxayna dhacday 1999kii afkeenu waa af qaali ah waa af muxuu ahaayey iska ahaa af aan qorneyn ilaa laga soo gaaray 22kii Oktoobar 1972 markaasoo kacaankii uu ku guuleystay inuu af Soomaaliga qoro adeegsiga afka soomaaliga iyo isticmaalka dhaqankii suubanaa ayaa noqday mid ceel dheer lagu riday iyadoo ay beddeleen hadallo hidiyo dhaqan aysan soomaalidu u lahayn kaasoo jahwareer ku riday afkii hooyo ee facweyna sida madasha ay xafladdu ka socotay ku soo bandhigeen abwaanadii ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland jeneraal Cabdisamed Cali Shire oo xafladda soo gunaanaday ayaa sheegay dawladda Puntland inay u istaagtay weyneynta maalintan iyadoo u samaysay guddi kaasi oo loogu talagalay inay sameeyaan dib u soo celinta dhaqankii iyo weliba afkii Soomaalida lagu yaqiinay kadib markii ay dawladda Puntland ay arrintaas xogaal u noqotay waxaa la magacaabay guddi qaran ee heer wasiir ah oo loo asteeyay lana saaray waajibaad culus oo ah ku aadan kor u qaadidda afka hooyo iyo kobcinta dhaqanka waxaa xusid mudan in sanadkii hore la dhagax dhigay dhisme xarun cusub ee horumarinta afka iyo dhaqanka yeesho ugu dambeyntii waxaa shacabiga Puntland wadar iyo waaxidba ugu baaqayaa inay si buuxda uga qayb qaataan soo noolaynta iyo horumarinta afkeenna hooyo ee hodanka iyo dhaqankeenna suuban